Là, il y a l'œuf. Aïto! Saddex guri oo aqal Soomaali ah ayaa waxa uu saaka abaar 12kii duqnimo ee maanta uu dab ku qabsaday xaafadda New Gabeley ee magaalada Gabeley. Ciidamada dabdamiska gobolka Gabeley ayaa gurmad degdeg ah ka galay baqtiinta dabka qabsaday guryahan aqal Soomaaliga ah. Boqolaal qof ayaa isku yimid agagaarka guryahan uu dab ku qabsaday, kuwaas oo qaar kood ay gacan siinayeen ciidamada dabdamiska ee la tacaalay baqtiinta dabkan oo ahaa mid xoogan. Dabkan ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid dhaawacba marka laga yimaado khasaaraha soo gaaray alaabihii guryaha dhex yaalay. Iyo guriyihii oo baabay haweeneydan oo deganayd mid ka mid ah guryaha gubtay ayaa warbaahinta u sheegtay in dabka uu ka soo bilaabay aqal Soomaaliga ay jaarka ahaayeen. Waxa bilaabay aqalka jaarkii ugu xiga dadna ka yiri ma qabsanay dabdii iskari ma ku yimiday wuu fayaa guriga gariga mar uu qabo tan iskari ma ku yimiday kani wala leh wala ka gari ma qabsanay waxa intaan ma yimid la wadiriya waxa uu kuma ku yimid dadku kuma ku yimid lakiin waxa uu sidoo kale gubtay murugi jaarkayga dadawada ma yar ku yimid kali ka murugi ay arur ma tiya chuktay ma shaqo tartay ha murugi ma tiya chuktay de ma tiya ma gubtay kogu kaasi bas leeyay oo aan tan wax ku jirto ayaabu tan ku qabsanay haye dadna tan kibu tan isku bixtiriin kana ay leeyay bixtiriin dhinaca kale ciidamada dabdamiska gobolka Gabeley ee ka howlgalay baqtinta dabkan ayaa sheegay inay gurmad degdeg ah ka galeen sidii ay dabkan u baqtin lahaayeen. Waxaa laga soo qaraacay lambarka 990 markii saa lagu soo qaraacay markiiba si degdeg ah ayaa uga jawaabnay. Waxay ahaayeen saddex aqal oo wada degan midkiiba afar buul yahay labadii guri ugu weynaa oo badbaadnay. Hawshaas si fiican bay nagu qabsantay markii dambena waxaan u yeelanay dowladdoodii si emergency aan uga jawaabnay. Waxaan dadweynaha kaga faa'iidaysanayaa inuu mar kasta ay soo wacaan lambarka 990 inay isku dayn dabka si ay baqtiyaan. Ciidamada dabdamiska ayaa ka sabata bixiyay sida ay u baqtiin lahaayeen dabkaasi. Dadka guriga deganaa ayaa waxay noo sheegeen in wax khasaare nafeed aanu jirin marka laga yimaado khasaare maal. Waa Jacfar Cawl Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabeley.